aragtaa misayweydan arkin soo caalamka lama socotaan shirka jabuuti ka socdo waa dhaliilayna waan cabaareynayna garna ma aha in puntland iyadoo soomaali ay puntland ka maqan tahay in la yiraahdo soomaaliya laga hadlayo waa arrin khaldan madaxweyne xasan sheekh haduu yiri loo joojin mana lagu joojin maayo ogow taa intaa ogow dalkan marka laan dheeryaasha ay kulmayaan guntu waa baroorataan iyo baroor baroor ani isla maxaa indha qaxooti looma baahnaan dhahaya qaxooti looma baahno qaxooti waa kana waa iska barooranaya marka maar jabuuti caasimada jabuuti iyo caasimada hargeysa marka iyo muqdisho caasimada muqdisho markay sheekaysanayaan ha taga awoowayaashoor awoowayaashoor maarada ay taariikh leeyihiin adduunka la jaalanjagareeyeen ee adduunka caasimada u sameeyeen markay sheekaysanayaan reer tuulo reer tuulo waa iska ooyaha reer tuulo islaamaya yare inta meel isugu keenaan islaamaya yare meel isugu keenaan ay leeyihiin budlaan yaa yaqaano yaa shala markii la wada hadlaa soomaali midoobaysay hargeysa iyo muqdisho sheekaysanaya yaa iyo jabuuti haddana waa waxaa sheekaysanaya hargeyso iyo muqdisho sheekaysanaya reer tuulo cid uma baahno ha reer tuulo iyo reer qaxooti reer qaxooti looma baahnanayo meeshaa qaxootiga soomaaliya qof uma baahno meeshaa qayle iyo qararac iyo looma baahnaniyo ciyaal tuulo waa kuwan ay islaamaha yar intii isu keenaan oo meel yar oo maqaayad isugu keenaanay markaas waxay leeyihiin ha budlaan ilma yarad u sheekaynaysaa meesha shala waxaa sheekaysanayay midnimada soomaaliya labadii gobol oo waqooyi lixdii gobol adiga mas-uulaa laga yah shalana mas-uulaa laga ahay haddana anaa mas-uul ka ahay shalay waxaa mas-uul ka ahay allaha u naxariistay cabdullaahi ciise maantana waxaa mas-uul ka ahay xasan sheekh maxamuud kan koonfur joogo maarada ilaahay guryo ee warsangiri ama ka dhulmaantana shala waxaa mas-uul ka ahay allaha u naxariistee ninka odagaa silwashaarihii hore soomaaliya ayaa mas-uul ka ahay egaal haddana waxaa mas-uul ka muuse biixi sharafta kalaaba korkiisa ahaatay asaa mas-uul ka ah asagaana ah duqa iyo madaxweynaha guud ee gobollada waqooyi labadii gobol madaxweynahooda waxaa maanta muuse biixi yahay lixdii gobolna anaa madaxweyne ka hadhiyo xasan sheekh maxamuud adeerkay sharafta karaamo adeerkay xasan sheekh maxamuud aa madaxweyne ka marka reer tuulo qaylada naga dhaafa ha lagu qaylinina reer tuulo cidna inama maqasho cid ina dhegaysanayso ma jirto meeshaan islaamaha yayara u sheekaysaan budlaana cidna uma joojinays yaa horta ku yaqaanaadu yaa ku yaqaan meesha de reer tuulo yaa yaqaan adduunkaa yaqaan raggan awoowayaasha da taariikhii uga dhinteen aabihiin qaxooti u ahaa idigana qaxooti kalaatiin meeshaa qaxooti cid uma baahno kow tuulo cid uma baahno war shala yaa sheekaysanaya shala waxaa sheekaysanaya cabdullaahi ciise iyo cigaal aa sheekaysanaya shala meeshaa rebaha ilmaha kure awoowayaasha waxa la umul bixiyo ku jira walaxa la umul bixiyo anu wax lama umula ma aqaane umusha baasaa dhalay umusha uu ka sheekayahay awoowaha umul uu ka sheekayahay diniyu adina maanta waxaad ka sheekayaysaa wiilisha laandheerayaasha si ufadhiyaan ya si ufadhiyaan feer ya waa laba nimo dir irra iyo nin inaguna hawiye irra ya soomaali annagaa hogaamin markaas waalayso adiga ma waxaad leedahay soomaali lama hadii loo lama dheg hadii loo dhigo lama dheg hadii loo dhigaa dheg leena ay labaa hadday noqoto xilibaa hadday noqoto tala hadday noqotana annagaa wax nagala weydiiya haye marka adigu qaxooti yar baa tahaye maxaa kaa waaliyey ani in la xanuunsanaa waa ogay in la xanuunsanaayo waa ogay oo saa dhacayso oo la cabaadaayo oo la qaylinaayo wiilkaagana saar u qayl adiga saanad u qaylinaysaa awoowahana saar u qayli jiri waa kal hala umul bixiyo lahay adiniba hadda waxaa leedahay budlaan hadda la maqlaynin loo joojiba budlaan yaa yaqaano budlaan xaa la yidhaho wiilkaaga adeerkaa waa qaylinaya wala hala umul bixina u lahay adina maanta waxaa leedahay haddaa noola joojiyeyn anagana joojimayn horta yaa ku yaqaan wiilkaagana cidma taqaano birina waxaa sheekaysanaayo wiilka wiilka muuse biixi dhalay iyo midka aniga dhalaa sheekaysanaya adiguna mas-uulaan kaana mas-uul aa laga yah marka ilmaa le rayaalow qaylid iska dhaafa meeshaa qayli looma baahno qarac looma baahno war caasimadaa sheekaysaan meesha reer tuulo yaro war waxaa sheekaysaaya dadka awoowayaasho dhulka lahaa inaa sheekaysaan nin geed laga soo dejiyey yaa u baahan nin geed laga soo dejiya uga geed laga soo dejiya asoo qaawan oo baajidiisile oo timo xiiran timihiisile ya yaa u baahan nimayo war ilmaa adee rayaalow fidio sheergareeya oo meel fog gaarsiiya xitaa waxaan ciyaal tuulo loo geeya dhamaantii waa mahadsantii aada idin salaamaya.